wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegtay baaris 24 saacadood oo dambeysay sameysay ay ku baadhay 108 qof 7 qof ayaa laga helay xanuunka 5 qof oo Soomaaliland ah 1 qof oo Singapore ah iyo waliba 1 qof oo Hindiya bukaanadani ayaa la sheegay inay 5 qof rag yihiin halka 2 qofna ay dumar yihiin daada bukaanadani ayaa u dhaxaysa daada 1 sano jir ilaa 79 jir hadaba waa kan madaxa xiriirka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Hussein Maxamed Yuusuf oo bulshada la wadaagaya warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 24 saacadood ee u dambeysay wuxuu cudurkaasi wadanka gudhiisa xaaladiisa ku sugnay iyo intii cudurkani jiray waxyaabo kamid ah inaynu isla soo qaadno ayaan la wadaagayaa hadii aan taa ku bilaabo tirada guud ee 24 saacadood ee u dambeysay laga qaaday testka waxa ay ahayd isu geyn 108 qof 108 qof 7 qof ayaa laga helay cudurkii 7 cudurka laga helay 5 waa rag 2 waa dumar 7 qof waxa ay dhalashadoodu tahay 5 kamidii waa reer Soomaaliland mid kamidina waxa weeye Singapore wadanka Singapore ee laa jasiirada midna waa Hindi 7 saasay kala ahaayeen hadii aynu eegno daahooda eber ilaa 9 waa hal qof 10 ilaa 19 waa hal qof 29 waa 2 qof 39 waa hal qof 49 waa hal qof ma jiraan 56 laakiin 79 baa isaguna hal qof ah hadii aad intaas isku geyso waa 7 qof meelaha hadaba ay ku kala nool yihiin waxa weeye 5 qof waa Hargeysa qof waa Berbera qofna waa Ceerigaabo tirada guud ee dadka cudurka laga helay intii ay arintani jirtay waa 570 tirada guud ee ka baxday meelahan dadka lagu daweeyo waxa weeye 69 qof ayaa ka bogsaday cudurka tirada guud ee dhimashada intii wadanku ay arintu jirtay isu geyn waa 72 qof shalay 72 bay ahayd maantana waa 72 taasi micnaheedu waxa weeye cilmi ay dhiman 24 saacadood u dambeysay tirada guud ee dadkii ka soo galay wadanka meelaha xuduudaha laga soo galo waa 1813 qof ayaa ka soo galay goobaha xuduudaha laga soo galo wadanka ee laga soo tallaabo tirada guud ee dadkii testka laga qaaday oo ilaa hadda ay positive noqdeen tirada guud ee 500 iyo 70 kahi waxa weeye tirada guud ee dadkii testka laga qaaday guud ahaan 2200 iyo 18 ayay noqonayaan tirada guud ee meeshan koolka halkan call centerka laga soo cid lala soo xiriiray waxa weeye 8700 iyo 18 qof call weeye waa intaas oo call tirada karantiinka ku jirta waa 16 qof dadka mutadawiciinta ee caafimaadka ee haddii ay arintu faraha ka baxdo loo yeedhayaa waxay noqonay waxa weeye 800 oo qof xaaladdu guud ee wadanku 24 saacadood u dambeeyay sida ayay ahayd.
عبد الرشيد محمود محمد ستار تي في مقالة هرقيسة.